deegaanka dhumay ee hoostaga degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa dagaal ku dhaxmaray laba beelood oo dega halkaas. Dagaalkan ayaa ka dhashay markii shalay nin oday ah lagu dilay deegaanka dhumay, waxaana jira qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin inta ay dhantahay. Haatan xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo saxaafadda kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garoowe ayaa baaq nabadeed u diray beelaha halkaasi ku dagaalamaya, kana codsaday inay joojiyaan dagaalkan. Waxgaradka cuqaasha iyo nabadoonnada deegaanka ayay ka codsadeen inay u istaagaan daminta colaadan. Annagoo ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee halkan fadhiya, waxaanu runtii ka xunnahay, baaqna u dirannaa dagaal beeleed ka dhacay ilaa shalay gelinkii dambe iyo maanta ka socday magaalada Dhumay iyo tuulooyinka hareeraheeda ah. Dagaalkaas oo ah dagaal nasiib darro ah oo marar badan soo laalaabtay oo laba beelood oo walaal ah oo dega koonfurta gobolka Sool, kalena ah beesha Bahra Same iyo beesha Khayr Cabdi, oo halkaas dhibaatadoodu dhowrta soo laalaabatay, marar badanna la dhex galay, marar badanna heshiisyo ay ka dhaceen, kadibna adigu marbuwaba si nasiib darro ah ayuu soo laalaabanaysay. Waxaan u baaqnaa dagaalka nasiib darrada in la joojiyo. Ciddii fidnadaas bilowday oo jabisay wixii lagu heshiiyeyna, wixii ka xeerna lagu fuliyo. Dadka deegaankuna hawsha u gurmadaan, dadka iyo degaamada waa ka warhayna dhibaato ka jirto. Beeruhu isma dilaan, laakiin maamulka meesha hadda indhowood farax ku hayay ma layshiya beeleedo ay magac ciidan u samaysteen, bay u adeegsadaan fidnada dadka marka ay rabaan, markay xaaladu ku taagan tahay. Dagaalkaas soo noqday, inta badan soo noqnoqday beelaha walaalaha ee wada yaalla ku soo noqday, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, boqolkiiba boqol baan ka xunnahay. Maanta inoogu rajo wacnayd aanu islahayn heshiiskii uu kama dambaystahaabaa la gaadhay. Maalintii heshiis la gaadhaba inan yarbaa dib u dhaqaajinaya, inta kalena caqli keeni mayso oo waxba ka wardhowri mayso, iyaguna gacantii la gelayaan. Dagaalkaas soo noqnoqday, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay meel baad ku wada nooshihiin, waad wada dhalateen, biraagaha idinka dhexeeya, aqallada isugu kiin dhisan, geelasha idin wada daaqa, maxaa idinka hadhaya? Maalina hadda idan caqli keenin oo aydan waxa kan soo afjirin, maxaa idinka hadhaya? Mise meesha cid ka guuraysaad oo ka maqnaanaysa? Cid ka maqnaanaysaana ma jirto, cid ka tegaysaana ma jirto. Dadka Ilaahay baa meesha ku wada furay, Ilaahay baa degaan ka wada dhigay, Ilaahay baa dad walaalo wada dhasho oo isu abtiyo, isu adeeriyo, isu awoowo ka wada dhigay. Meelaad ku kala tegaysaan male. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxaan joojiya dagaalka ehelka oo dadka walaalaha ama dadka Islaamka ka dhexdhaca. Waxaa laga dhexlaa saddex xaalo: gacan ku dhiigle, aakhira ka quusta, ifkarna walwal ku nool, agoon iyo maato aabaheed ka maqan yahay. Arrinta noocaa u dhigan inaad ku noqnoqotaan waa nasiib darro. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Waxaan tuhunsanahay anigu in laga yaabaa inay jirto in ay ka dambeeyaan maamulka hadda dadka isku dira ee meesha haysta. Hadalladii ina kaahin uu lahaa dhulbahaanta weligii heshiin maayo, markuu caaqilka ugu weyn dhulbahaanta uu maagayay Axmed Cabdigaas Cawke, markuu maagayay uu lahaa waa oday kharafa oo lahaa dhulbahaanta weligii heshiin maayo, waxaanu kala gaarsiinay meel aanu ku heshiin. Arrintaasay marag u tahay. War isdaaya war waxba ma kala haystaan oo dad ehelo walaalabaatiina isdaaya. War cidda gardaran haddeer gardarada lama wadaago. Hadda gardarada waxaa leh ciddii boonka jabisay, laakiin khalad laguma saxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaalkan inaga joojiyo. Dadka ka tirsan labada beeloodna waxaan ugu baaqaynaa dagaalka inay joojiyaan. Jaamacadiisa Maxamuud, Star TV, Garoowe.